waxaan runtii munaasabadan quruxda badan oo galabta halkan ka abaabulan aan salaanta ku bilaabaya gudoomiyaha ee duqa magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenadiisa hawlwadeenada iyo masuuliyiinta ka socota shirkadda Hormuud iyo dhamaan madaxda gobolka Banaadir maamulkiisa ka socota halkan taagan iyo shacabka quruxda badan iyo ardayda munaasabadan soo qurxisay ka soo qayb gashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxaa runtii sharaf weyn iyo magacba u ah in aan maanta munaasabadda kala soo qayb galno maamulka gobolka Banaadir taasoo macnaheedu ahayd inaan ka jawaabno baahida halkan taagan oo macnaheedu ahaa jidkan oo jid aad u muhiim ah isla markaana ay ku yaalaan iskuulo aad u waaweyn ardaydeena quruxda badan ay dhigato dad badan oo bulshada ka mid ah ay isticmaalaan socod badan oo gaadiidina ka dhaco in loo sameeyo bridge ama buundo ay isticmaalaan dadka halka carruurta ku nool iskuuladan iyo bulshada halka ku nool ee nugul si ayna uga badbaadaan shilalka ay sababi karaan gaadiidka waddadan sida xoogga loo isticmaala waddadan waxaan la soconaa inay tahay waddo ku furan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waddo isku xidha suuqa iyo dekedda waddo isticmaalkeedu aad u badan yahay waxaa kaloo arkaynaa in ubaxeenni ay halkan ku nool yihiin iskuulo aad u waaweyn halkan ay ku yaalaan muuqaalka halkan taagan aad arkaysaan in ka mid ahna ay yihiin ardaydii gobolka Banaadir halkan ku noolayd ay mar walba kala kulmaan xilliyada ay waxbarashada u socdaan ama ka soo rawaxaan mushkilado ka imanaya gaadiidka waddada isticmaalaya annagu shirkad ahaan doorkaas ayaan qaadanaynaa waana door aan muddaba dheerba ka qaadanaynay bulshada Soomaalida dhexdeeda adeegideeda runtii waxaan aad ugu faraxsannahay dalabka iyo baahida markii la isla gartay codsiguna uu nooga yimid baahida iyagoo laftoodu caddeeyeen hoggaanka gobolka Banaadir inaannu annaguna doorkii ka jawaabida qaadanno aad iyo aad baad mahadsantihiin gudoomiye adiga iyo hawlwadeenadaaduba muxuu ahaa kelmadanada intaasaan ku soo koobi lahayn runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin.